kulanti wanaagsan saaxiibyaal daawad yaal magacaygu waa abdulla bila abdullahi waxaa daawanaysaan barnaamij ka maana curis waxaa garabkayga madig fadhiya yaxya daahir calow waa quraaga buugga ee qabersi sidoo kalena waa abwaan hal abuura sugaan kala duwan caawa waxaan jecelnaa haddii uu rabi yidhahda gabi ahaanina buuggeenna ama sidoo kaleta barnaamijkeena aan ku soo qaadanno buugga ee qabersi oo xambaarsan wacyigelin kala duwan iyo sidoo kale mawduucyo aysan bulshada inta badan aysan ka hadlin weliba kuwooda hal abuurka ah iyo qorayaashuba laakiin yaxya daahir colow waxa uu isku dayey in uu bulshada u bidhaamiyo sidoo kalena lagu baraarugo caawa ayaa nasiib u yeelnay in buugga ee qabersi aan barnaamijka mancuris ee galmudug t v aan ku marti qaadno yaxye iyo buuggiisa isaga ayaa wax badan inooga sheekeyn doona sidoo kalena waxaan su-aalo ka weydiin doonaa su-aalaha aan isleenahay alla ilahay bulshadu waa ay muhiim u tahay in ay fahmaan ama ay isweydiinayaan mar kale waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka marcuris oo aad todobaadkiiba hal jeer aad ka daawataan muuqaalbaahiyaha galmudug anigu waa cabdulla bila cabdullahi waxaan soo dhoweynayaa martida caawa yaxya daahir colow qoraaga buugga ee qabersi kusoo dhawow barnaamijka marcuris iyo galmudug t v cabdulle walaalood mahadsan tahay adiga galmudug t v waa idiin mahad celinayaa jaaniska qurux badanaad aniga buuggeyga waad noo siiseen inaan maanta idinla faaqidno kuna fanagurnana buugga ee qabersi inaguna waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay inaad fikirkaaga iyo aqoontaada isugu geyso inaad bulshada wax dhexlugala ama waxay markaasi hadhow anfici doona aad u qorto sidoo kalena caawa inaad barnaamijka marti inagu ahaanto sidoo kaleto mahad kalaan kaga haynaa waxaan jecel nahay nusaacaha soo aadan inaan barnaamijkan aan ku lafagurno buuggaaga ee qabersi marka ugu horreyso cid waliba waxa ay isweydiinaysaa oo laisleeyahay bal hana loo fasiro oo hana loo sharaxo micnaha ee qabersi iyo sababta uu yaxye daahir colow uu buuggiisa ugu doortay magaca ee qabersi cabdulli oo maadsan tahay magaca ee qabersi waxaa la yidhaahdaa magaciisu nafsi ama hiirtaanyo ama godo baa la yidhaahdaa haddii aan ereyga aan dul istaago waxaa jirtaa af soomaaligu waa qani ereyga u qaamuus af soomaaliya kuma qorno meelo badan baa laga soo weydiiyey qorayaasha soomaaliyeed oo dhan way soo weydiiyeen halka qaar ka mid ah abwaanada soomaaliya gola abwaanada soomaaliya soo weydiiyeen halkaan ka keenay iyo tixraaca buug jabuuti gobar looga keenay abtigeed iisoo hadiyeysay baanu xaggaa ka helay sugaan ku jirtaa laakiin abwaankii lahaa halkaa kumuusan xusnayn sugaan fara badan bay bila abwaana dadkii qorana markaa aysan ku xusneyn anigu waan ilaalinayay waan sharfayay waan ixtiraamayay ereygaa mugalaane baan ka soo qaatay waxaan ugu dooray haddaan usoo laabto su-aasha labaad ereyga labaad wuxuu ahaa aan ujeedadan ugu dooray waxaa jira erey nafsi buug baa laga qoray wa ii macno dhadhami weysay inaan hirtaanyo buug la yidhaahdo aan qoro wa ii dhadhami weysay godob laga yaabo qaar ka mid ah qoraayaashu inay qoreen marka ereygaani muga weyn ee faca leh ee qaamuuska afka soomaaliga aysan ku jirin ee gu-a ah baa igu kalifay cabdiweliyo intuu dhumi lahaa oo dabar go'i lahaa inaan buuggeyga ku xardho ciwaan aan uga dhigo magaca ee qabersi aad aa u mahadsan tahay waxaan halkaasi ka fahmaynaa in ee qabersi uu godob ama nafsi u yahay sidoo kalena aad ka soo xigatay suugaan lagu qoray buug oo micnahaasi kuu soo gudbiyey yaxyo aad aa u mahadsan tahay sidaa sheegtana qaamuuska afka soomaaligahi laguma qorin buugga ee qabersi haddii aad buug ugu magacdartana ama aad buuggaagu aad magaciisa u doortana waxay noqon doontaa inuu dhigmo ereygaasi oo uu sii jiro waan kaga mahadcelinaynaa waxaan jecelahay inaan barnaamijkeena usii gudagalno su-aasha xigta aan jecelahay inaan ku weydiiyo bulsho weyntanu ay leedahay bal hala weydiiyo yaxay waxay tahay buugga barnaamijka dhan kuma soo koobi karno balse sharaxaad laba daqiiqo ama hal daqiiqo waxaad bulshada la wegtaa buugga
معناه وحبارسينه يو يو وحدة أباه مركزي عن الشغلين إن السمبلسو كبر الروكسين وعند قلنت يبوق حبارسينه عدوليو نيو بوق أرتو وحبذن بوحبارسينه هاي وشيء دوين فرب بذن اسمان رافية وحيال اسمان رافية يو حيال جديدية بس قطن كيسو جودو حنوجو هذلي ده كصومالي ده ويهب صعدة بوقانو أنو قصدي موسن إيه إنا قرآن نقضه أما بوقان أنقر بل سوى حاجة ترتوى سبب لي رهذو وهو حنقف ككريحة إنه سبب أم سوان عريا أما بوق أقر سبب بجرتة سبب تاسن وحي هاد وحاجة ترتى محمد الفاتح وحو أها نكي فرتي قسطنطينية نبي جنو أوش هاي محمد قف لي رهذو إنه فرندان قسطنطينية معلن كيسي أبيه ودي بي فاتح با مركز تمر كتاب تصاصي وسوي تروح وكان تجري وبيجي دش يسوي تسي تجري ولي تجري قسطنطينية وتساقف كي فر الله نوادي عبدولي واحد كدري من سهل كاسي إيرانان يو كرت بربار إيريس لغو حنا قاسين إنه واحد فرندون عصير وانا فرت مر كدم ب حدث بتجري لغو شيء لغونا أمان قام كاسي وقف كي فرت بأهله شنين قنية بوجانو إقبرسي وح أصل ليق أه السبب أه بدلجيدن ولاها يأسر كذي إسر كذي بق هو يدي هذا الشيء حرسية محمد محمد وحقيقة بربارين ونكسن يو لفجر ونكسن يقول سي سي إن أبو جاني أنقرة يوتشيدد أنك قريب أيضا يقول برباري سي إني وحن أنك قراء ومدو كلمة ذهنتها هي ولي أو حلقة قرين أو ولي وحلقة أركين تابا سبب تيد لهد سببتا سانا بوغاني اقوري انو نفتر كيغوان كدن قني حقيقة مدو افر سنة عبان علمي بارز كوچيري بوغاني اوچي ديديسي بلسي سند كيشاناد بان صود ده قادي قرال كيسي يوسي سردن صود مصرو افر تبشاد بان مغدوشو كسو بندگي ادوغن اد جوكتي اوچي ديديسي قود بوحن بارسن يه حديان هل كاسي اتكاي نوسو عاشي انكو دي وحا هيد وجدد أبوك حبارسه يصابت أخوه لسه بالبشر الساسة هوا قاعدان يحيو واحد شقتي إنه وقت بدل قوقاتي إن معلوماتك يو بوجن جدك حبارسه أتصو أرسو محاك هسا عدادك عدوليو أرتا بالآذنك وعرفته واحد شرته وحيال قفك مرك غير نورشي سا دبلا وصمي مركاسي سبب او نقانيسو اما انو كر او بحو اما انو هوس او لابتو ساعداد كلي ويتشيرين نكا بوغ الدابعي قير الله سيو انجنير نيرا دان انان صاحبان او انجنير اه جبشي ليرا دو با سبب او ها بوغا انان دابعو ايو هويو او مركستا يقول ليري قلن جرت اي اصحاب تيدي وحان حزوستا عبد قال أنا آدم حكم دنيا ير هذا با إرجع وعذري ورسني ولا الكيد بحشي وبوجن أكو قرنتها ما دنقيسة وح كلاو عوينتي سيل الله أحمر عبد حاشي قرمدي سيكواد ببوجا كاليوين ميسان لإغلاقاتي عدشيد مع النوري يا أبوان شكر تأكله وتفتر كلها بوجا ينادي حمر آخر سياش حمر وبنجيد ولها ها أنت أسوسكو جيبا وحي السبب النقطي إن أنا بوجاني لأن يرى أن إيوه السوقيس حقيقة واللي يقول إن شري قرما صوص عارض أنت بس أنا وأنت ويجا لما عنا ويند بوجا إن العيو أن صوص عارا أو سوق عن كينا أو إيفود وأن إيفود ده إن سد حد البلاد بقى بوقرة بس وح وحاجرتا هلو تي رفرنسي دم بقى ما تحرع دم بقى ومج ميزان القيمة له ومدن السلك النقطة إن للسماية قروح بدن تاب إن تاب سكحر حد جاب كأ باكين تي إنه بوجاني صوبح وياي هرد مركو جوريس واحد شكتي إن هذا دوجو دورن أما عاد نجعله إن القرآن قطه هل كاس أنا وكنت حرا عين أنت يا بوجانا ودي إن تقرته واحد أبيه قوات كا يفكر ذي كل الدنيا بلش ذا كلام كلام تمحيها هاي يحيي حيلا عجيب كان لك كل موحى كم ذا بوجانا مركي سجوري سلاو كوني تضبي تون كيفان نللي يجي ليويري حكود عبيه يجي مركان أتجي أنا وقاعد بوجينا magacibo arkay markaas wuxuu igu yiri niyo wad xanuunsanaysay mabuuga inuu lacag badan aad keesh marabta magac weyn aad yeelato markaas baan ku yiri may markaas wuu igu yiri ma doonaysaa buuga inuu
gobolada dalka dhan uu tago markaas baan ku yiri haa wuxuu igu yiri intaad baxdid magacaan anigu fahmi maaye intaad baxdid dabaq dushiis tag kafee qaado fakir magac kale keen buug aan kugu daabacno ana waxaan ku yiri waxaan kuu sheegaya inaan buuggaani magacaan ka bedeleen magaciisana uu dunida gaari doono waan rajaynayaa dhowaan in dhowr luuqadood lagu tarjumi doono insha allah waan rajaynayaa maantana waxaan ognahay boqolka xaba aan daabacay shan iyo toban xaba ka taal boqolka xaba aan daabacay marka waa dareemaysaa miisaaniyadda isagoo xaggiisu la lahay anigu siduu igula lahaa inay kala duwantahay marka waxyaabihii kula yaabka badnaa ama fikradihii iyo jawaab celintii aad heshay waxay ka mid ahaa in la yidhaahdo buuggaani ma aha buug la daabaco mudan in la daabaco waayahay su-aasha kale aan doonaya waxa ay tahay aan doonaya inaan ku weydiiyo marka laga soo tago in dadku qaarkood ay u arkaan buuggu buug aan micno weyn xambaarsanayn ka hadalka mawduuca aada dooratay bulshadu sidee u arkaa horta dhallinyarada waqtigan joogta dad inta badan ku baraarugsanaa waxaa ma aheen balse dadkii horeba aada waxaan u lafaguri jiray u yaqaanay soomaaliduna dhaqan iyo isir bay lahayd oo buug uu qoray qoraadal jir cabdullaahi waxaa ku jirta qayb ka mid ah taariikhdoodu kusoo qaatay inay ahaayeen boqortooyo soomaalida u talan jirtay ee la heebsoocay inta la burburiyey kabacdina waxay ahaayeen boqortooyo soomaalidu ay lahayd waxay ahaayeen dadka la yidhaahdo gabooyaha iyo midgaanta iyo tomaasha iyo musadhariyaha dadka la yidhaahdo bay ahaayeen marka soomaalidu way kala googoosatay sida aynu ognahay dowladdii kacaanka markay 20-ka sano jirtay 19-ka markii la gaaray ee jamhado fara badan ugu soo baxeen local googo-ay baa local googoostay ayaguna sidu mataqaan local googoostay baa ayaguna deegaan deegaan lagu kala goosto oo qaarkood la addoonsadayo rafaad iyo dhibaato miiran kabacdina waxaan ognahay 19-ka markuu dalku qabta ka dhacday ama 89-kiiba qabta markay ka dhacday waxaan ognahay in magacooda lagu bixi jiray lagu bixi jiray dunidu ictiraaf ayagoo siisay la magangelshay kabacdi qofku markuu rabo dalka inuu ka cararo ama UNDP-da inay qaado oo kale wuxuu dhihi jiray anigu waxaan ahay midgaan ama gabooy ma qofkaad shalay cayaysay oo takooraysay oo dilaysay oo dhaansanaysay miyaad maanta haddana magaciisa ku baxsanaysaa godob xumada adduunyada ku soo hoyatay ka mid tahay soomaalidu marka nio cabdiwaliyo wax badan baa jira xoogo fara badan bulshada cajiib buu ahaa waayaan dam dhallinyaradu aad bay ugu soo baraarugeen heer xataa dhallinyaradu ay dhahaysay waxaynu geynaynaa iskuna dayaynaa in dunida oo dhan aanu buugga gaarsiino markaad buuggan qoraysay dhiirigelin nuuce ah ayaa dadkaas sheegtay ama dhallinyarada ama aqoonyahanada ama hal abuurka ay kugu dhiirigeliyeen mawduucaani aada xoojiso horta waxa wax igu dhiirigelinayay dhallinyarada ay u wada badnaahay laakiin dadka waaweyn dee waxay aaminsanaayeen oo qaarkood markaan idhaahdo anigu waxaan guursanayaa ama aan mustaqbal rabaa inaan la yag leelo gabdho reer kaas ah waxaa ligu midgaana waxaa ligu oran jiray hush adigu ma waxaa tahay nin laandheera baa tahay ma gabdhaha laangaabka guursanaysa dadiinteennuna noomaysan xardhin noomaysana sheegin in cidi laandheera tahay oona ognaa laandheero inuu yahay qofka jannada gala laangaabku inuu yahay qofka naarta gala marka ficiladaas qaldan bay rabay inay igu abuuro balse anigu qof ka guubaabaysan oo waxaan ka qoraya baa ahaa buugaa ka qorayay marnaba dhigteedu jaraq umaysan siinayn lahaatan uman siinan yaxyow sababtee lagu oran karaa dadkaasi ama sidee loo fasiri karaa nafsi ayaa laga galay gabooyaha midgaanka tomaalka iskusoo duubo buuggan aad qortay dadkaas aad kaga hadlayso sidee fasiraad looga bixin karaa in nafsi laga galay maadaama buuggaagu magacu xambaarsiyahaba eeqabeersu yahay nafsi waxaad ku ogaanaysaa inta yartaynu kuusoo sheegayo dadku la kala gurtay waaya waa la kala diray la kala dirtay la addoonsaday haddana magacoodii lagu baxay dunidu lagu gaaray waxaan ognahay dadka siyaanada maanta dunida aaladaynu hadda wax ku duubeena iyo soo saaray waa dadka farsamada gacanta la injineerada ah ujeedada ugu weyn maanta kab hadday kaa go-do qofkaad u geynaysa waa ayagii dee waxyaala cajiibka ay ka mid tahay nafsiga ha marka waxyaalo waxaa jirtaa
waxa jirtay qolo arab ah oo leeb soo jiray ba jirtay ha ee kutaabta naxwa kutubka naxwa ka baranayso waxa lagu leeyahay waxay ahay qoom waxay ahay reer aad ahlo boqortooyo ah een maalin maalma kamida bay waxay u loogeen hal neef oo rati oora u joogay baa loo loogeen reerkii u soo martay waa loo soo martay neefkii bay u loogeen ayagu madaxi bay reer ku qaatay intii duxdi lahaydna ayagaasiyeen laakiin taasi cagsigeedii baa ku dhacday in lagu heebsooco inay madax cuneen baa dhacday dabadeedna qaybtii dambe ay cuneen ha ay kuwan kale baa qaybtii dambe inta dambe cunay balse dadkii loo soo martay loo soo martay baa madaxii qaatay oo cunay een kabacdi taaba lagu midabta kooro lagu heebsooco lagu yiri dadkii madaxay cunay wey oo baqtiga aha een dabadeed muddo 34 sano ah bay dadkaasi dulmanaayeen waxa dhacay Cabdulliyo nin abwaana shaar carbeed xiliyada hore waa laga heebaysan jiray qofka carabki ah een gabyaaga ah markii uu yimid baa waxa dhacday in qofkii abwaankii baa u soo martay wey soorteen kabacdi baa uu sheegay asoo inuu abwaan yahay abwaan yahay kabacdi wuxuu ku yiri bal waa yahay maxaan idin qabtaa way u sheegan arintii gabay qasiido dheer buu ka marshayo arintii ahayd in dad u soo martiyeen ha oo ay geel qayb noba isiyeen ay qorad mudqana ayaga cuneen laakiin lagu heebsoo lagu heebsoo qasiido dheer buu ka tiriyay dabadeed qasiidadii baa dunida gaartay een uu ku sheegayo haddii dadkii madaxa maskaxda iimaankii aqligii indhihii dhaayay wax lagu ursanay wax lagu cunay dadkii cunay haddii gun lagu tilmaamay dadkani gubnay la isugu tilmaamay halka saxarada ku timaaneysay dadkii cunay wuxuu yiri de maangali aqli gal maaha kabacdi reerkii sideedii bay ku soo laabteen marka waxa iska dareemaysa dunidu heebsoo ugu ku jiray habab kala duwan ugu jira laakiin laba bay jirto midna waa midab soo midna waa jir iyo nafsoo anigu jir iyo nafsoo baan haysta dad isku qoomeeyda isku afa isku dhaqan isku isir ah inay ayagu doonsadaan baa dunida ugu xun marka su'aal kale aad u xiiso badan waxaan ku dinayaa yaxye adigu waxaad ku tirisaa ama aad ku tilmaantaa dadkan aad ka hadlayso inay yihiin laf dhabarkii ama halbowlihii dadka maxay sabaxay taas oo kuu sheegaba waxaa ka mid ah kabta markaad tulanayso ma dhaqaaqi karti ilaa ayaga injineerka aad u geyso digsiga ama dhagoolaha waxa la yiraahdo markuu ka halaabo ama baafka ayagaad u culisa waxaa ka mid ah gudinta waxaa ka mid ah mindida daabkeeda iyo waxyaalaha farsamadii oo dhan ayagaad u culisa da inay odob dhexaadka bulshada yihiin shaki kuma jirto daawad yaal saaxiib yaal waxaa daawanaysaan barnaamijka maan culis oo idinkaga soo baahaya muuqaal baahiyaha galmudug magacaygu waa Cabdulla Bilaa Cabdullaahi waxaa caawa barnaamijka marti iigu ah oo aan ku lafogolaynaa buugga uu qoray yaxye daahir colow aqrista sigane waxa uu qoray buugga la yidhaahdo eeqa beersi oo xambaarsan mawduuc aysan inta badan qorayaasha iyo halabuurka iyo bulshada qeybaheeda badanba aysan ku bararogsanin in laga hadlo barnaamijkana waxaan su-aalo la xiriir aan ka weydiin doonaa buuggaas aan soo laabto su-aasha xigta aan ku weydiinay waxa ay tahay waxaa jiro magacyo gabooye midgaan magacyo badan oo aad buuggaa ku taxday asal ahaan magacyadaas halkee loo tirin doonaa ama halkee loo tiriyaa waxaa loo tiriyaa Cabdulliyo markii xukuumaddii saldanadii soomaalidu laheb dadkii boqortooyada ahaa la kala dirdiray baa waxaa la sameeyey gobollada shanta degel ee soomaalidu degto waa 38 gobol gobolladiiba hadba reerihii markii la kala googoosay soo kala carareen oo qax ku dhacay baa waxaa dhacday reerka Soomaali uu degay rag waxay soo degeen bari dad waxay soo degeen waqooyi dadna koonfur dadna galbeed bay degeen waxaa dhacday afarta jiha markii loo kala guuray baa jiha kasta qolaba si magac ula baxeen qolo kasta waxaa loo baxshay tumaal waa tumihii wax tumay qofna waxaa loo baxshay waxaa lagu heebsoo lagu dhigay gabooye madhibaan musedheriye iyo yibir ogaawna soomaalidu cunuga markuu dhasho waxaa ilaahay kuma darnaadee cunugu markuu dhasho waxaa laga bixin jiray duc waxaa la siin jiray ninka yibirka uu ducoon jiray ducadiisuna aqbal bay ahaan jirto nin iska qalbi furanoo aada u wanaagsan buu ahaa guriga
إنه ويل كل شيء عندنا ما أقول أسوي سوء هذا هو إماده هذا ونما أقول إنه جري وأقول شيء إنه أشكت أنا عد أشكت سوء سوء إيمانه يا يو كبعدي حليه ندعي أنا كان أدعي وحرس حر كير حرس حر باكرة دعاء له قرداس كسب وحرة أنا قال له دعية أنا قوون أحسن بونق هذا حقيقة قفكي دتك أي دعيان قفكو قوون أحسن بونق هذا مركب ما قاعد أسر كيس بحال كابو كي ما هذا هل كاس ها كي مجبوية مجنك هذا ما صنته هاي وحمدوني يا إمام كسو أهله بدو سكو أفا سكو دينا سكو دلا سكو صد ضبو هل قومي ما حتى وجد ذا أران كرا عمل له قصة بين كرا إلى سكو هي بسرعة أما قاركود ليسو أما قاركود نفس اللي قاله waxa keentay Soomaalida horta waa dad aad u wanaagsan meel kasta joogan waa dad fariidiy ah ee dhaqan wanaagsan waxaan ognahay in qaarada Afrika markii gumeysiyashii reer Yurub ay ku soo duuleen Portugiiski oo Vasco da Gama yimaadeen iyo wiilkiisi Ingiriiska markuu yimay markuu Ruushka yimay markuu Talyaaniga yimay waxa dhacday qaarada Afrika in la kol googosto wadamada qaarada Afrika oo dhan ma jirto wadan hal qoomiyada aan Soomaalida ka ahayn kala diin way intooda ugu badan wadamada kale ha laakiin Soomaalida dad ahlo dhaqan ah hal dhaqan leh oo af leh hal isir leh hal diin leh hal madhab madhab shaaficiy leh sunni ah way hal fiqh leh waxa dareemaysa dadka noocaas ah ingiriisku uu u loolin waayay waxa jirta taariikh dheer oo qaarada Afrika la isugu dayay in wadamada la kal googosto ku kal marka la galgoosay Soomaalidu war kal goon way ka baad waxa la garay markay isku tageen waxa la yiri umadaani sidan u sameeyna waxa la yiri dadka anu iska rabna inaan iska dhicin waxaan isaga dhicin karin waxa u jooga nin engineer waxa u jooga seenasiyahan falaad iyo gamoon ku sameeyay ahay qaan wan ayay gabooyaan midgaanta way dad ahlo dagaal aba ku jiro ayaguna cajiib way dagaalku cajiib ay ku yeen suugaan soo socotaan kaaga sheegay doona waxa jirta marka waxa la yiri dadkan injineerada ah bal aanu sameeyno agabyada ay isticmaalaan intaanu dib u soo qaadno anagu farsameeyno ayaga aan u keenno koodana aan ku heebsoonaan dhahno waxba kama jiraan tay iyo quality male kabaadi injineerku lagu leeydo asaga heebso halka buu asan u abdhiganaya suumu jeedid marka sidiina baa dhacday ila haddana jirta agay fara badan baa dunida noo lagu keenaa laakiin keenna saxda ah miisac maan loo ninka farsamada leh oo noo sameeyo waqtiga galsho marka yaxyo aad u mahsan tahay marka loo fiidiyo hadalkaaga quluxda ma sharaxadaadi waxa la oran kara gumeystihi baa soo ayaa abla abla inta sameeyo saligo ah soo la yiraahdo hebel adaa kalaan dheereysan ha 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 dhaqankii Soomaalida horumarka loo fiiriyo bal gumeystahan soo gelin taariikhdu waxay ka qoraan ha markaas ma la oran karaa way jirtay ama ma jir jirin Soomaalidu intuusan gumeysto soo jirin jiray oo san imaanin koor waxa jirtay Soomaalidu wax la yiraahdo tooq ba jiro faan ah bis ba jiro ma hane oo ma jirin wax lagu dhaqmo la sii go geed kaca messenger balse waxa jirtay wax la isugu faano ninka geelisa ku faana ninka loodiisa ku faana ninka badiisa xoolaha malaayiga ku jira ee dabatada ah waa dabato iyo dhaqato ee ma taqaana falato oo beerleyda yahay marka inta baa local bixay ninka sana heer uu ku faan jiray suugaanta iyo taariikhda uu ku faan jiray laakiin wax kale oo la isku heebso ama la isku la dagaala ma haysan jirin marka aan fiirno in dadka qaar kood la liido ama hoos la yeelo Soomaaliya oo kaliya inaysan ka jirnay ayaan filayna bal dulida ka war sheekadan ku soo qaatay carabta ba kamid ah heebso ta carabtu inay qaar kood anoo isaga dhawna waxyaala qaar dunidu waxa ka jirta wax la yiraahdo heebso ah muqsoo ha kalarkiisa madaw iyo cadaanku waxa jira nin loo oran jiray professor Yahya Juma iyo tiktores Amelia sheeko cajiib ah ba jirtay hadii youtube kale galiyana qof kasta oo ka helayo
نن أسوأ وحوا أها نن أفريقيا أو مذوب أها أهل الدين نن سلام من وها إن قبل ده دكتور سامي يوحى كده لتبقرتوه وحنا نقول له تودي إنجليزي إن هذا هو هيف صعب يكون سمين جرتي مو صعب يكون سمين جرتي ها هذا هو مركز دم بي شيء كده هكا بدت كودين لا إني هكا كده هودان إن سي واحد بدن أقو قعدان إن دنيا كجرتي أمريكا إلا هذه كجرتا إلا هذه كجرتا بس ها إسكن السومنشنكا لكن ها وقتين لتشوجو ويكون يرتا أو سيدو هرمك الله فيش ويكون يرتا وحد رميسا قبل دين يرتا حدا لولن سياسة ده هذا كله ده بدنو أفريقانا براك أوباما سوام مرة وإسر كيسة ها نكياتية مركا موسى عباد شري ولسكو حلقة لسه يبسو شري لكن أنا وان كذا بدلنا هاي هربك الدنيا ده لسكو هيب صاع أنا مغنى مشرة وأنا قروح بدينهن تتكع اللي هيب صاع مانت قبلين يو ولا شيء بيكون قروح بدينهن بين كفر سما بدين ونكتة أنا تبدين ها سكو ها سكو إحنا ولا شيء نكبر ها ها أد بينه قروح بدين حقيقة أنتوا بدلنا حلوها تتكع دقي أود بدينهن لكن ويشيران ده حواله وحيلان كلا يابو حكم إذا ديجان قارها مرح ها ديجان مالها وارتشينيا قفك السي فيديو كان داودا كبحيا قلم دكتيفي وحارتشينيا إنه مركزته وقولوليو سي دتك هولاليه إنه ديجان صحة كان بين كجسوا جلان لنك السي أرمه بلشدة أم سياسة ده نقطة أم جناعة سه نقطة أم نوع كسي نقطة أيوه هلان مركا waxaa dhan way jirtaa dunida dhan way ka dhacdaa laakiin anagu seen isugu dhigno dunida la isugu ma dhigo salaad aan ku soo qaato marka la fiiriyo dunida waliba xeerada laga dajiyay maantana waxa ay maraysaa heer qofka lagu ixtiraamo ama lagu tixgeliyo lagu qaato aqoontiisa kartidiisa iyo awoodiisa waliba ciyaaraha sportska qaarkood way ka jirtaan midab soc oo Bulgaria iyo Greece ingiriiska waa boqortooyo arab ah ama ayraha waa boqortooyo yurub ah yurub ah waa dad ayaga dhan ba cadaana laakiin ciyaartay waxa uu ciyaaray madaw madaw ah ha waxay u qaateen talentigooda iyo awoodooda inkastoo ayaga qaar kood la heebsooco laakiin boqortooyada ba garatada agartay in xidigaasi madaw farsamadiisa iyo aqoontiisa lagu qaato diinta islaamka iyo mowduuc aan bal dhexyo diinta islaamka horta noomaysan baneenin وجعلناكم شعوب وقبائل لتعارفوا أيضا وكدري مسايو واتكجر كرتا وحن إذا كين لي ده هنا تسكو جرتان قبيل كا با أيضا كحسن نحن إذا كذي الكح هنا سيج جرتان قبيل كا أم هيب تسكو جرتان لكن إلى ناموسا أرن هنا تسكو تكرتان ها تسكو كلب حسان ناموسا أرن وحاجة جرتا ninkii saxaabigi ahaa ee nabiga la socday saxaabti la socday ee arkay neefkii baqtiyay ka bacdi nabi allah ay ku yiraahdeen siduu u soo kamay urkiisa ama raaxdiisa waa maxay markaas uu yiri kalmithil waa qabyaale qabyaalad oo kale weey ee waa dareemaysa nabiga halkuu geeyay qurunka neefka markuu baqtiyo قرن كيس أنا أنو أتكيس كيرن إنه قبيلة دن حاجة جي وإحنا في عنا معها إنه نمانتي وحدد وحبرتي بينه النهاي تشيل كنا يتشيل كان لالي دونا لفتينا كتيرتا إنه وحيالها نوع عسا مردم بيس ندب وصل لهم ده كي نقول ريح الفلك ران وفلا لكن هاتن وحلا تشو إنه أنا كجرابنا دهانو دعية دلكان أنا وحنا أمسنا دلكان een hadii la rabo qoomiyad Soomaalidu inay dunida la loolanto waa inay yiraahdaan dadkan noo duciye ha adoo maasan tahay qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka aan joognaa waxaan jecelahay inaan soo gabagabeyno laakiin su'aalaha noo harsan oo bulshadu aan jecelahay inay ka bogtaan yahyo waxaad ka dhawaajisay dadkaasi in dadka lala mid dhigo lala meel dhigo ama lala mid dhigo ma jiraan siyaabo asleedahay waa lagu hortagi karaa ama waa looga baaqsan karaa in dadka qaarkoodna meel sare la geeyo dadka qaarkoodna la yeeso aduuli su'aashaad intaan u gelin waxaan rabaa inaan ku daro dadka kaalinta ku leh hay dadka
kaalinta kale oo reerka kamida ee ognahay hoballo farabad inay leelahay hal doorkii ha marka su'aashaadii soo gudbay hadii taas soo socoto ee horta waa inoo mangaabnimo inoo sida u fakarno maanta dalku samata bixin buu baahan yahay aqoon leh garaad leh xifrad leh nooc kasta loo baahan yahay qof kasta iska daayay dadkii wadamada dalkaan u dhalan baan shaqo ka siinaa halka dadkeenii mudnaana aynu ku leedno taaba horta inoogu xun u sharaf dara iyo milgo xuma inoo ah oo duniduna waxyaalaha adka yaabees waxa weeye dunida horumar baynu ku gaarnaa waxaana laga siiyaa shahaadooyin iyo biladaan lagu siiyaa haddana dalkeenu siduu u yaalo waa la ogyahay sidee marka looga bixi karaa iskaashi marka timaado waxbarashada malahaas marka la fiiriyo guurka xitaa dhan walbaa jirta kow akademiyadda inay aruurisa taariikhdooda saxda ay soo saarto laba wasaaradda waxbarashada inay ku dadaasho in la gelsho xaggaasi waxbarashada lagu daro manaahijta lagu daro golaha abwaanada soomaaliyeed iyo fanaaniinta hobollada ah in ay ka dhiidhiyaan sugaan loo sameeyo wacyigelin ah bulsheed suxufiyiinta naftirkooda social media ay ka qayb qaataan waxaa kaloo ka mid ah qoraayaasha doorkoodii dhigaalka leh inay ka qayb qaataan haddii intaa la sameeyo waxaa fududaanaysa in waxa laga baxo waaqica jira markii ardayga dugsiga loogu dhigo iskuulka loogu dhigo ha jirin buug u akhrisanay ku dhigan tahay sugaantu dhageysanay ku dhigan tahay suxufigu media ka dhageysanayay ee uu ka sheegayo soo baahinaya waxaa ka dareemaysaa jaanqaad fiican inay dhaceyso waxaasna la tirtiri karo sinaana ka imaan doonta way tageen inay ku baraarugaan toddobaatan iyo shan wadankan ama soomaaliya ay yihiin in ay u afbaxaan ama ay ogaadaan inaysan jirin kala sarreyn oo sinaansha ay jirto aada u mahadsan tahay bal marka waxaan doonayaa inaan ku gudiyo maxaan ka garanaynaa oo aan ka naqaanaa haldoorada gabooye dad badan baynu ka garanaynaa haddiinu xusno ciidda ka badan haddiinu qoraayaasha yiraano dhahno waxaa ka mid ah ninaynu filaayo la yiraahdo booba cabsi oo gabaga meeshaan ku qoran oo tiriyey uu leeyahay jeeraan tumaaliya midgaanta hor isugu keeno ama yibraataar idaro togoga meeraaya jeera iskuulada togaan tobankuna wiila talaamiid jeeraan ka baxo taabka igu haysa taariikhda jeeraan hubsadoona lagu tandheeyey tirin maayo maasooyinkaad iga tabeysaane tiiraanyo aan isaga jira ha igu takliifina uu leeyahay warmurugtaan isaga jire waxba yaa liiweydiin u leeyahay waxaa jira suxufiyiin fara badan laakiin waxaanu kasoo qaadaynaa suxufi wuji oo haatan agaasimaha SNTV Soomaalilanka kasoo xuseynaa hobollada markaan usoo noqono hobollada waxaanu leenahay Maryam Mursal Ciise hooyada Soomaaliyeed waxaan leenahay boqorka codka Soomaaliyeed Maxamed Suleyman Tubeec waxaanu leenahay Shay Mira Dacar waxaanu leenahay Cabdi Tahliil Warsame waana ognahay codkiisa halaasiga marka kulahaa ogaasoo ujeeddo fog baan lahaa heesa oo hobol ah cumar dhuuli aabiyo jacaylka marka waxaad ka dareen fankiyo meeranba waad leedahayba indhihii fank dadkii ahaa baa isugu tegey marka marna fankiisana ku raaxaysato marna ereyadiis ku raaxaysato marna qoraalkiisaad ku raaxaysato marna aad leedahay codkiisaad ku raaxaysato warka kugu soo tabinaya xigmadda markana aad tiraahdo waa laangaab marka aad hablaha ama hobollada aad tirisay iyo weliba doorka aad tilmaantay marka loo fiiriyo waxaan u malaynayaa bulshada intooda badan in aysan dad caynkaas ah aysan heeb socdeen laakiin waxaa jirta inaysan ku baraarugsanayn ha kuma baraarugsan ha baraarug aanu jirin haddii uu jirayna dadkii hore haddii uu jirayna dad la gooyey baa jiro aan rabin dadka inay horumar gaaraan soo aanba baxaan qaybihii ugu dambeeya ee barnaamijka aan joogna saaxiibyaal daawadayaal waxaan jecel lahay su-aalaha ugu dambeeya inaan weydiiyo yaxyi daahir colow waxaa jirto maaso bilowga ku ah ama aad afsaar baa kaga dhigtay buugdaaga bal micnaha ay xambaarsan tahay iyo sababta aad halkaas ugu haddaan micnaha xoogaan gorfeeyo waxaa jirta marka
erayadu anigu baan lahaa qoraaga buugga iska leh waxaan ka hadlayay dadka dunida sarada tagay ee xidigaha iyo waxaa la tartamaya inaysan qabyaalad ku tegin dunida laakiin dadnimo iyo darajo lagu tagay iyo wax isku darsasho lagu tagay waan leeyahay midnimo qiimo leh quwad iyo awood leh qiimo iyo wanaag leh qadarin iyo xushood leh inaad kala qubnaataan dhin boqolo ku faanaa qofa meel istaaga anaa kaa qabweynayo anaa kaa qolo sare iyo anaa qodob ku dheer miyay qiimo leedahay soomaala isla quban qarka sare kuwa tegay qolo maaha gaare qabyaalada kumay tegin qoromanka hayinka ah qoraxdaad arkaysaan dayaxiyo qarfaanaha adiguna qamaan tahay qeyrkaa ku dhaafeen waxa uu leeyahay ma dhibaan inaan ahay adaa iyo marqaatiye maxaad igu faquuqay ma dhibaan inaan ahay dee ma dhibaan waxaa la yidhaaha dee adigu wax ma dhibtid qofaan wax dhibin oo dalka burburkiisana dalka burburkiisana isdarheerahaas ka mid ah kamaysan qayb qaadan maba jirtaba meelay ku qoran tahay ma jirta dembi dalkaani kumaysan gelin inta dembi iska gasha waa intii heeb socday wey aha marka waxaan rabaa inaan ku daro nin la yiraahdo abwaan cabdulle cali gamuute uu ahaa afar shanta tuduc meeshaani ku qoran ninkii lahaa waan ognahay intay reer soo weerareen reerkiisii iska celin waayeen oo ayagu jab u dhow balse waxaa u yimid afar nin oo reerahaas ka mid ah uu ku yiri war nociidamiya markaa baa lagu yiri yiraahdeen adigu nasto anagaa gelayna ha oo afar nin afarti nin baa gashay afarti nin baa reerihii jijibiyey ayaga reerkii ilaahay hadduu ku idmahaya la dagaalayo mataqaanaa meel ku muusay xarbina la galay marka waxaan kasoo qaadanaa shan tuduc wuxuu leeyahay afartiina la joogtay sidee noo anfaceen allihiina abuurtiyo anuun baa wax ogaayo midgaan eed oranmaayo eed oranmaayo ilaa wuxuu arkay dadnimadooda iyo waxtarkoodii buu arkay moogti marka kolley anigu waxaan kusoo gabgabayn lahaa beyna ha iska dhaadhicin adduunbaratan weeyaan beyna ha iska dhaadhicin adduunbara adduunyada tartan baa lagu galaa oo lagu kala baxaayo ay aqoon ma aha anaa kaa qobeynaya anaa kaa qolo sare maaha aada u mahadsan tahay yaxyi waan kaga mahadsahaynaa waxaana ku leenahay halkaas ka sii wad qoridda iyo ka hadalka mawduucaas iyo mawduuc kaleto kala duwan bulshadu way u baahan tahay in kuwooda aqoonta leh ee horkacaan amay u noqdaan hoggaanka saaxiibyaal waxaan jeclahay inaan intaas kusoo afmiro barnaamijka maan curis oo aad todobaadkan ka daawanayseen gamog t v waxaa marti iigu ahaa oo aan in badan ku lafgurnay buug uu qoray qoraa yaxye daahir colow oo loo garan ogyahay ama ku magac dheer akhriste ama akhrista sigane waa qoraa sidoo kalena waa abwaan sugaantiriya sugaantiisa mawduuc kale iyo barnaamijyo kale ayaan ka dhigi doonaa balse buugga ee qabaarsi oo ah buug wacyigelineed xambaarsan mawduuc aad u lafa weyn aad u muhiima bulshada dhexdeena inta badan aan laga hadlin ayuu markaasi ku qoray waan kaga mahadcelinaynaa guud ahaana intaas ayaan jeclahay inaan barnaamijka kusoo afmeero sidaan sheegay soo saaristu anigu waa cabdiweyne bil cabdullaahi farsamadu waa saaxiibkay cabdixasiise maxamed sheel kaamiraduna wuxuu ahaa faysal xaji intaynu barnaamijkan lacayno todobaadka xiga aan kulmi doonno waa aniga oo cabdiweyne bil cabdullaahi ah iyo martida daahir waa yaxye daahir colow oo idin leh nabadgelyo